xogayaha xiriirka saxufiyiinta ee xisbiga mucaaradka ee ciid yuusuf kayse cabdillaahi oo wareysi khaasa siiyey telefishka madaxa bannaan ee badda cas 24 tv ayaa ka warramay xukuumadda somaliland oo muddo 6 bilood talada haysa in lagu eedeynayo iyadiyo shacabka inay u dhexeeyeen gruubo isagoo amurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi bismillaahi raxmaani raxiim marka hore rabadaan kariim asma yar iyo tv-ga bc 24 baan soo dhoweynaya horta su-aalahaas waxay ku fiicnaayeen bacda rabadaan laakiin mar haddaad weydiisay waan kaaga jawaabayaa horta xisbiga kulmiye laftigiisaa sheegay in gruubo jiraan oo maalindhawey maxamed abiy baanarka iyo ka hadlayay tv-ga oo labada gruub dee somalilandna waxaa laynu wen xantii mama mooge way og tahay in gruub iskaasi jireen ilaa markuu xisbiga kulmiye muuse joogo uu tartamayay way jireen labada gruubo marba midba ma garanaysaa uu madaxweynaha u dhowaa oo taladiisa waana ayaan daro wallahi waxaan aada uga xumahay in inagoo 72 sano jirna aynu ka bixin lahaanay gruubeysi madaxweynaha waa kii ugu dhowaa laislahaa maraa gruubeysiga ma noqonayo laakiin wuxuu noqday kuwii hore halhal gruub baaba lahaayeen isagu leebaab leeyay laba gruub buu leeyay marka wallaahi shacabkay niyajab ku tahay waxay niyajab ku tahay ciddii dooratay hamiga u haysay naanaysaha kala duwanee oo go-aan adag iyo ma garanaysaa ayay waxba kama jiraan ka tilmaamaysaa naanaysihii xisbiga kulmiye ku buunbuulinayeen muuse ayaa waxba kama jiraan noqonaya war hadday gruubiskaas ay la wareegeen insha allahu kulli bacda rabadaan baan si faahfaahsan uga hadli doonaa iyadoo xogo badanna insha allahu intaan raadsan doono haduu ilaahay yidhaahdo laakiin gruubiskaas wuu jiraa waa taasoo dee lagu shaambaday inayo hebel buu la fadhiistay lagaga joojinayo kulankii madaxweynaha waana ayaan dara weeyey aada baan uga xumahay in saxiibkii maxamed abiy arrintaasi ku dhacdo waa waxaa raggii xisbiga saacadihii u dambeeyey dhiigga u shubay buu ahaa mar hadday muusena shaambadaasi ku dhacday isagoo 6 bilood jooga ay ku dhacday kulli shaambada kalena way ku dhici doonaan waxaanu noqon doonaa haddii ay gruubiskaasi uu dhegeysigiisu madaxweynuhu sii socdo waxay noqon doontaa in maamulkii dowladnimo uu fashilmo ay noqon doontaa sida imankama muuqata marka aada baan uga xumahay madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyneyaashii hore waxyaabaad kaga duwantay waxaa ka mid a adiga xilli social mediahu casri yahayo ma garanaysaa aad ku ogaan karto dhaliilahaaga social media ayaa imanka waanan arkaa madaxweynuhu inuu social mediaha galo dee xantaada waad ogtahay wax ka qaba waan leh madaxweynaha dhanka kalena yuusuf kayse waxa uu ka hadlay duufaanadii dhowaan ku dhuftay xeebaha somalilan oo aanay si fiican uga muuqan xukuumadda somalilan iyo ganacsatada somalilan isagoona baaq u diray ganacsatada somalilan inay si fiican uga muuqdaan caawimada iyo deeqaha raashinka ee la gaarsiinayo xeebaha somalilan ee duufaanada ku dhufteen kulley madaxweynaha dee wixii fiican uu qabto waa lagu hambalayan waan ku hambalaynaa anagu xisbahaan cadadaasaan u leenahay madaxweynuhu tallaabadii koowaadee oo arrimaha duufaanka aada bay u fiicnayd laakiin waxaa looga baahan yahay waxqabad madaxweynuhu wuu tegey isagii madaxweyne ku-xigeenkaba xogta way soo ogaadeen laakiin waxqabad bay dadkii u baahan yihin dadkii bacadkii fadhiyaa waa lala gaaray xoogo yaroo nolol maalmeeda waa lala gaaray laakiin waxay u baahan yihiin waxqabad rasmi ay dadkaasi u baahan yihiin waxay u baahan yihiin in laysbarbartaago oo welibana waddanka ay joogaan waa xeebo bacadkaasaanay u adkeysan kareen marka waxaan leeyahay madaxweynaha waa xilliga ay ugu kululayd weeyey dadkaas xeebaha ku barakacay ee lugayay saylac iyo baki waxaan leeyahay madaxweynaha sidii fiicnayda marka hore u qaadeen tallaabada kasii badiya baan leenahay dadkaasi uu idin baahan yihiin iyada iyo ganacsatada shacbiga jamhuuriyadda somalilandba oo aan leeyahay ganacsatada weli iyagana ma muuqato kaalintoodii oo ma arkayno waxaan leenahay malaam dowladihii horaa sida ganacsada loogu yara yaqaanaye muusena waxaan leeyahay ganacsatadana isugu yaad arrintaa tallaabo deg dega shacbigiina bacad ku waran yahay ilaa imaka cadeedaa iyo xeebtii iyo wixiina way isu marka waxaan leeyahay arrintaa deg deg xukuumadda waxa uga qabato
waxaan warhaynaa in xajiwitu soo gurmatay oo ay bacaadka galeen baabuurtii soo gurmaday ee oo raashinadii iyo macawinadii sida marka waxaan leenahay sida deejiwitu uu gurmanayso idinku uu gurmada waxa ka fariisanina ilaa inta dadka ma garanaysaa aad waxaan ognahay in laay makiinaanay ateenay in 10 kilometer ama 15 kilometer markay afuraan say dadku ula soo hadlayeen 10 kilometer lugayaan oo ay nala soo hadlaan 12 kaabeenimo marka waxaan leeyahay degdeg arintaa wax looga qabtaan leena madaxweynaha asma maxamed abakar badacas 24 tv magaalada hargeysa